whatsappka sida ogsoontihiin shalay waxaan soo dhigay video aan uga hadlayo arrimo jira. Videogaas saameyn kale ayuu yeeshay, dad badan ayaa waxyaabo badan iga soo dhahay, su-aalo badan laga soo weydiiyey. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo si guud feris la wareejinayay whatsappka oo la sheergareynayay oo asxaabta loo dirayay feriskaasi iyo waxa uu ahaa iyo dadka iska lahay. Ni sidoo kale gabdho badan oo soomaaliyeed iyo wiilal badan oo soomaaliyeed in xogtooda la helay, dadka tuuga ah oo usoo tirtay xogtooda ay heleen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo whatsappka iyadana waxay dhaheen waxaan rabaa inaan la socono xogta dadka kale. Waan filayaa in dadkaasoo dhan xogtooda aan waxyaabahaasoo dhan ayna maxaa la yihahdaa aan ku wada hadli doono isla maanta. Waa maasintiin marka lasoo dhawaada, codkeyga aad ayuu u yar yahay, karaan noqda xoogaa waa yara xanuunsanahay. Intaas kadib aan bilaabe, marka koowaad waxaa jirtay asbuucaan dhexdiisa oo soo bilowday maalinta sabtida ahayd link feris ah kaas oo dadku whatsappka isku dirayeen. Linkigaas waxaad ku qornaa qoraal ah aniga waan helay hadiyadda, adigana markaaga hel oo ku guuleyso. Linkigaas wuxuu ahay link feris ah, nooc kamida ferisyada ayuu watay, waxaa soo sameeyey dad soomaali ah. Marka waad horto linkiga iskale, qaar waxay dhaheen linkiga waxaa iskale dad janiyo waa been, linkiga waxaa iskale arday ama dad soomaaliyeed oo soomaaliya ku nool oo waddanka jooga. Ujeedka u sameeyeenna waxa ay tahay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Marka koowaad, horta linkiga in laguu soo diray markuu sameynayo, qof walba marka linkiga ku dhuftay linkiyadii la wareejinayo whatsappka la dhahayay hadiyad ayaa ku guuleysanaysaa, qof walba oo ku dhuftay feeriskaas mobeelkiisu ku dhex jiraa. Linkaas markii lagu dhufto, marka waxaa kuusoo baxaysa dabaqad yariis ah ee ku qoran soo dhawow fadlan nasiibkaaga tijaabi, asxaabtaada u dir, wax saas oo kale ah ayay dadku xujeenayeen. Qof markuu ku dhufto uu buuxbuuxiyo oo raacraaco oo soo dhaweeyo dadka oo linkiyada uu dirdiro, diristaas iyo hawshaas ay dhacayso dhan dhammaan waxaa dhacayo feris, wuxuuna dhex geli doonaa feriskaas mobeelkaaga. Marka waxaa la isweydiiyey mobeelka intuu feriskaas ka gelaya, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay feris u yaqaaniin oo keliya mobeelka inuu cuslaado kale ama in mobeelka wax kale lagu arka. Muhiim taas maaha, feris waxaa jiro maxaa layiradaa dadka gaadi karo oo dadka xogtooda lagu soo akhriyo, waxyaabahaasoo dhanaa jiro. Marka haddii kuwa micnaha aad aaminsan tahay in feris uu yahay bes mid wax gumaado, mid wax isku dhex qaso, haddaba intaas maaha. Feriskaasi marka asxaabtaada u dirto oo aad sheergareyso, wuxuu dhex geli doonaa mobeelkaaga, gaar ahaan qeybta androidka. Mobeelkaaga wuxuu leeyahay meel yirahda file ama my files ama file manager, hadba sidaa u taqaano. File managerkaasi waxaa ku jira foldaro tiro badan, foldaradaasi qeybta folderka ku qoran android folderkaas ayay degi doonaan maxaa loo yaqaanaa feriskaas. Markuu feriskaas uu degay meeshaasi, isla markii waxaa dhacaya in feriskaas uu akhristo ama uu soo akhriyo waxyaabaha mobeelkaaga ku jira. Hadda waxaa dhacday oo aan xog ku hayaa dad badan oo soomaaliyeed oo u badan gabdho iyo wiilalba in xogtooda la hel lana hayo. Xogtaas marka see waxaan ku soconayaan, tusaale markuu feriska dhex galo mobeelkaaga oo qeybta androidka hadda aan kuu sheegay ee folderkaas uu dhex galo, waxaa dhacaya wuxuu akhrinayaa dhammaan waxyaabihii ku jiray maxaa layiradaa uu gudbinaya mobeelkaaga. Haddii mobeelkaaga ku jireen dokumentiyo, haddii ku jireen sawiro, haddii ku jireen videoyaal, dhammaantood wuu akhrinayaa. Markii uu akhrinayaa, wuxuu akhrinayaa dadka linkii soo sameeyey. Tusaale marka haddii aniga maanta aan linkigaas idin soo diro kale oo aad ku dhufataan oo kale, waxaan helayaa mobeelkaas wixii ku jira oo dhan. Saasoo kalena linkiga marka aad sheergareynayso oo dad kale oo direyso waa madadaalo, iyaga waxay helayaan markaas xogtaadi ku jirta maxaa layiradaa mobeelka. Xogaha la helo marka waxaa kamid ah gabdho sawiradooda. Dadka soo sameeyey waxay ahaayeen waa 10 qof oo soomaali ah oo waddanka joogto, waxayna ku tashteen in maxaa layiradaa dadka xogahooda ay xadaan adeegsadaan, si qaldan ay u adeegsadaan. Dadkaas xogtooda waan helay, laakiin waxaan rabaa in idinka inkaga digo. Dadkaas marka waa markii labaad ay sameynayaan feriskan. Mar hore ay jirtay ay sameeyeen, mar waxaa jirtay ay sameeyeen feriskaas oo u sameeyeen qaab ah iPhone 11 markii sahlay foomkan buuxi, ku guuleysa lambar qabso iPhone 11 markii sahlaysa. Marka ku dhufato already ninkan mobeelkaaga ayuu feriska u galayaa, kadibna
dhaqdhaqaaqaaga oo dhan ayuu la soconayaa. Waxyaabaha uu la socon karo marka waxaa ka mid ah sawirada aad dirtay iyo kuwa lagu soo diray, kuwa mobeelkaaga ku jira. Sidoo kale wuxuu la degayaa logyada mobeelkaaga. Dadka qaar waxay isticmaalaan photo log oo kale iyo waxyaabo kale isticmaalaan. Fotologyada ku jira sawirada kugu xiran yihiin oo dhan waa uu la degayaa. Hadhowd marka dadkaasi waxay awood u helayaan xogtaas inay ka gataan dad cadaan ah loo adeegsado si qaldan. Haddii xogtu tahay xog yani sawiro qaawan ay tahay oo kale si qaldan loo adeegsado, inay fududeeyaan wax walba. Marka si kasta ay u dhacdo, waxaa laga rabaa markasta inaad feejigan tahay. Waxaan kugula talinayaa haddii aad tahay shaqsi ku dhuftay linkigaas, xogtaadu waa lala socdaa, waa la helay, laakiin hadda iska qabo. Sidee iskaga qaban kartaa? Marka way fududahay, waxaa samaynaysaa si fudud mobeelkaaga tag file managerka qaybta folderka ay ku qoran tahay Android ayaa ku dhufanaysaa. Android marka delete, marka Android delete aad dhahdo makaa yeelaya marka uu kaa diida, sababtu waxay tahay viruski ku jiro. Viruska lagama dhex geleydi karo mobeelka, laakiin waxaa lagu deleedaa qaab qabaqaba ah. Hadda qof walba isku day Androidka tag delete samee, ma sameynayo, wuu kaa diida, kusoo celiyo, wuxuu kuleeyahay ma deleedi karo, sababtu maxay tahay fayraska ku jira ka howlgalaya mobeelkaaga. Marka si taas uga badbaado, fayrasku waa folders isla socdo, faylal isla socdo, isku xiran waaye. Marka waa la kala jari karaa, waxaa samaynaysaa marka qaybta Androidka tag, faylasha Androidkaaga ku jiro qayb qayb u deleed. Adaa laga rabaa inaa qayb qayb u deleed, ayaa dhan mooda deleedi kartaa, sababtu maba kaa yeelayo. Marka waxaa samaysaa qayb, waxaa jirta database ah oo ayaa jirto qaybtaas. Marka haddaad deleedo kale, xogta ninkaas wuu weynayaa, waa helayaa, laakiin wixii hadda halkaas ka dambeeya atiyana ku goysaa. Aniga fiidigu markaa soo dhigay kadib, dad ila soo xiriiray oo iyaga ka mid ah waxay ii sheegeen haddii aan jooji waayo waxyaabahaas aan wado in maxaa la yidhahdaa aniga iisoo tasho doonaan. Aniga ii sheegay meelaha way soo waceen, xaalay meelahaas oo kale ay soo waceen. Lambarka waan qabtay, waxay ugu hanjabeen in anigana howlahii la geli doono haddaanan ka bixin waxa aan wado. Aniga waxaan u sheegay inaan cadeyn doono bulshada, u cadeyn doono, dhihi doonane war waxaan ka digtoonaada dadaa in soo diyaariyay. Dadkaas xogta ay heleen qiyaastii markii aan baaritaan badan sameeyey, dad ku agdhadhow aan sameeyey, waxaa maqlay inay heleen ilaa iyo 30,000 oo qof oo Soomaali ah xogtooda, oo gabdhi wiilal iskugu jira. 30,000 oo qof oo gabdhi iyo wiilal iskugu jira xogtooda inay heleen. Waxaa 30,000 qof laga helay marka sawiradii, fiidiyoyaashii, waxaas dhan way wada heleen. Serfara u yaala marka, oo waxaas dhan ay ku keydinayaan. Hadhowti marka xogtaas ujeedka waxaa loo sameynayaa waxay tahay inay gataan. Sidoo kale xogta deynta xog qaawanaan ku jirto ama waxyaabo sharafrid ah, inay qofkaas wacaan ay dhahaan haye waxaasaan kaa haynaa lacagtaas dhiib, ama waxaa layidhahda waa faafinayna. Marka hore waa markii labaad hadda dhacdadan ay sameynayaan raggaas, waa rag Soomaali ah. Marka hore waxay kusoo galeen iPhone 11 maakiisa helaysaa hadaasaan samayso. Haddana waxay malayaan hadiyada helaysaa iyo faafi inta ka dhaceysa. Marka si guudba, haddii linkaas aad ku dhufatay saacaddan laga bilaabo, waad iska qaban kartaa. Waxaa samaynaysaa mobeelkaaga Samsungka ah ama nuuc rabahaade, wuxuu leeyahay file manager ama my files waxa u taqaano. File managerka tag, file managerka markaad tagto qaybta Androidka aad tag, qaybta Android markaad tagto, waxaa ku jiro daatada viruskaas uu watay. Marka Androidka ma deleedi kartid, hadda isku day adiga xitaa life inta soo socota kale, isku day Androidka deleed, ma deleed maayo, wuxuu leeyahay ma deleedi karno, sababtu waxay tahay ilaa waxaa kugu jira viruskii. Marka waxaa samaynaysaa Androidka folderka aad tag, qayb qayb u kala deleed, qayb deleed, qayb kalena deleed, markaas viruska uu ka dhex baxayaa mobeelkaaga. Taas ayaan kula talin lahay. Runtii raggaasna saacadda intaasoo kun oo qofood xogtooda helayaa, saacaddii waya halkii saac intaasoo kun qof xogtooda dhaceysaa. Serfar waxay isticmaalayaan oo laga leeyahay dalka Mareykanka, shirkada caan ah serfarada isticmaalayaan, oo hadda aniga aan soo ogaad magacyada serfarada isticmaalayaan. I don't know, sharci u baneeyay inay yani xogtaas ay aruuriyaan. Ujeedkooduna waxay tahay xogtaas dadka ay ka heleen inay faafiyaan. Marka waa midka hadiyadaha dadka ay dhahayaan. Fayraska aan ka hadlayo waa linki dadka WhatsApp ku wareejinayeen, waxa xusuustaana filac fayras yar, waa linki qoraala ku dul qoran. Hadiyada helaysa, hadiyada helaysa waa midka la dhahayo oo dadka ku dhex wareejinayeen WhatsApp. Marka hadduu kusoo gaaray, waxa ogaataa xogtaadii oo dhan inayd baxday, xogtaadona inay baxday. Waxaa in kaga digaa marka si guud, fadlan linki aadan aqoon marnaba faraha la gelin, iska dhaaf linkii. Haddaadan aqoon faraha la gelin, ka leexo.
هذا تاس وبيرت هذا لينكي هذا حاجرو فيسبوك بس ويركا وينكر سومالينا المكلة جعل وحلولي لينكي يكون بفو بغض الرهيلي وحقد ضنا نجد على أحسن واحد أول تال العج مال إسكت على مجلسه وح مال إسكيا الحويرات مجلسه العج مال إسكت على أرض الوهلة الحويرات مجلسه مرك واحد سيال قاعد على العين هديد مال إسكت على الوهلة هو إسكت قاعدنا مجلسه مرك وحان ووح الله وطلق على إنت تكل غدا عصوم عليه فلان شير جري لايف كسي وقف أي استعداد كله ولا الكا أي كفا أي سنة ولا شاء وأذن أوين أي جست وجري إسكت جيفت حكت يدل الله صعود ولا الكا سو كله مرك حكت إسكت دينا ففي ساعة رجاسي حتى وحي هستان حقوق بضان او دادك قار تصال دادو حاجر الشرعية دي بدأ او سميسان وكالي دادك سوحي سميان حتى الشرعية دي بد دادك او سميسان وكالي حطويك او سميان وحبايك حالان بانقياه دي عالايد هاي او اكون كاغا اما بانقيا سو اشكرين شيل او موبيل كاغا وكجرو وي هستان بانقيا وحياه بضان او مركا معقول اه مركا انتي قور قور تاي وعلى صوتشتي وحال الله صوتشتي امدان ان لفس هاديو حكتو دون لدعو مركا waxaas ku daydaan in aad ka feejignaataan hadii gabaray ama wiilow aad linkigaas ku dhufatay wali jaanis aad haysataa jaaniska aad haysatana wuxuu yahay in mobilkaaga file managerka aad tagto kadibna folderka ay ku qoran tahay android folderkaas aad ka dalayso folderkaas marka waa meesha fayliska u dhex galaayo u dhex fadhiyo waa fayliskaas marka waa akhrinaya xogtaada dad qaar marka waxay dhahayaan waa la isoo diray ma furin fayliska ma galaayo mobilkaaga may hadii linkigaas ee WhatsApp ka lagu soo diray ee ku qorneyd haa hadiyadan qaado oo aadan ku dhufan oo kaliya aragtay laakin ka tagtay mobilkaaga fayriskaas kuma jiro laakin hadii ay dhacdo ama ay jirto inaad ku dhufatay fayriskaas mobilkaaga ku jira su'aal aan la soo diyo xakamada mobilka hadaan tirtiro dhan oo restore aan u diro dhan oo kale fayriskaas ma ka baxaya mobilkaaga haa wuu ka baxaya sababta ani fayrisku aan baaray ma lahan wax default ah kaliya haddii dad basic qaybta wax akhrinta ka tirto kale folder tira badan isku tooyaa hadaan qaybta ka tirto kale hawadu ka baxay fayriskaas mar labaad in lagu soo diro aad ku dhufato mooyaan si kalam kugu soo gali karo marka waxaan rabaa si guud in aan idinku sheego walaalayaalo wax kasto link ah oo ku dhahayo waxa sahleysa ku fuudaan hadii kale adiga hadhu yato fuudaanay macna hadii xutoyadaada in lagu dhacaayo aad u fuudaanayso intaas waa linki fayriska lagu faafinayo WhatsApp-ka waxaan rabaa markaan kale inaan hadal ka hadlo shirkadda WhatsApp ayaa waxay shaacisay bisha dhexdeeda in ay la soconayso dhaqdhaqaaqa dadka kale markaas dadka Soomaalida waxa dhayn iyo dadka adduunka dhan ha laga guro WhatsApp ayaan markii la joogay waxa la dhahay marka oo shirkadii maxalladay waa soo celiso ama sharci way ka laabatay maxaa ka jira horta waxaan rabaa inaan idin sheego waa sax shirkadda WhatsApp waxay go'aan ku qaadatay in dhammaan xogaha oo dhan ay la socoto meel yar ka tusa marka aad la hadlayso qof cusub aad kala hadlayso WhatsApp kaaga inta aad la hadlin qofka waxaad ku qoran meesha aad qofka la hadlin encryption end to end description waxa saab qoran marka encryption iyo decryption waxa la jiro waagi hore sanadkii hore xogta WhatsApp la isku duro dhan waxay ahayd xog dahaaran oo aan qofna ogaan karin xitaa shirkadaysan ogaan karin laakin hadda la joogo xogti dahaarka waa laga qaaday shirkadda WhatsApp waxay go'aan ku qaadatay xogti inay keensato si ay u ogaato qofkan waxa uu jecel yahay iyo waxa uu rabo marka xogtaada in la keydiyo waxa fudaanaysa sirdoonka adduunka waxa uu rabo inuu sameysto tusaale hadda waddankii uu isbedelayaa adduunkii uu isbedelayo sababtoo ah teknolojiyadii uu waxa laga rabaa in laga dhigo in dadka dhan la xareereeyo oo hadhow sidii la rabo loo maamusho sababtoo ah ujeedka dhan waxay tahay in dadka sadhowid xogtooda la dhaco xogtoodana la helo si guud marka shirkadda WhatsApp saacadan laga bilaabo ammaan ma aha dadka qaar waa laga yaabaa inay arkeen fariin shirkadda ay soo dhigayso dhahayso waxa walba dib ula laaban taas been waana ku turkuteen dadka adduunka ugu caansan oo dhan way ka wada baxeen waxay aadeen shirkadaha kale marka waxaa idiin sheegaa WhatsApp isticmaal waa caadi laakiin fariimo secret adiga ku ah ku dirin wax secret adiga ku ah secret waxa ka wada wax adiga ku ah qarsooni ha ku dirin dadka WhatsApp ha ugu dirin saaxiibka ama saaxiibada waxba ha ku dirin sababtoo ana waxaan ku dhahay bishan ama sanadkan wixii ka bilaawday oo dhan xogtaada ma dahaarno dahaar waxa ka wada markii hore sanadihii hore dhan WhatsApp xogta isku dirdiray dhan way dahaarneen xog dahaaran ahayd dahaaran waxa ka wada
xog aan la soo dhici karin, lana jabsan karin, lana ogaan karin. Laakiin hadda xogta dahaarka waa laga qaaday, waxayna go-aan ku qaaday shirkada WhatsApp in xogta ay ka dhigto xog iyada la socon karto. Marka meeshaas waxaa Janis helayo sirdoonka Mareykanka oo kale, waxaa helayo qaramada midoobay oo kale, dadka waxyaabaha maxaa bulshada ku sameeya maxaa research, dadka bulshada research ku sameeya dhan Janis helaya. Janiskaas waxay tahay inay ogaadaan waxay bulshadan ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay. Marka shirkada sababta u sameysay marka waxay tahay inay lacag ka sameyso oo uga faa'iideysato dadka qaramada midoobay oo kale, kambaniyada waaweynka oo kale markay rabaan inay baxsi sameeyaan oo kale. Waxaa laga sameeyaa baxsi iyo research, waxaa laga dhex sameeyaa waxay tahay waa social media iyo bulshada. Marka bulshada maadaama aan la wada gaari karin, waxaa ladhahay barnaamijka teknolojiyadaha yararka applicationada ay isticmaalaan, waxaa laga sameeyaa baxsi. Marka kambanigaa sababta saas u dhahay. Marka si guud waxaa rabaa inaan idiin sheego, fadlan saaca laga bilaabo WhatsApp xog adiga secret ku ah ku direy. Xitaa haddii la dhaho WhatsApp wixii ka laabtay waa nadiif, anaa ila soo socodsiinayo, anaa la socdo taakataaka la socdaa wixii kusoo kordhay, wixii ka dhacay intaba. Laakiin waxaa idiin sheegaa in WhatsApp go-aanka ay qaateen uu yahay go-aan aan laga soo laabanayn. Waa go-aan ay qaateen, weliba xitaa dadka iska leh ee maamula waxay niyadda ku dhisteen, ay dhaheen wax walbo micnaha qaabdaro ah dadka inta hore ayay dhahaan maxaa yiraahday waxaan waa dhib, waxaan waa dhib, marka dambena way aaminayaan. Marka ujeedkana sidaas waaye, dadkii oo dhanna way ka guureen ogaada micnaha. Hadda aniga Ismaaciil ah, dad waxaa jira saaxiibo aan nahaa oo aan la sheekaysto, dadkaas meel gooniya kula sheekaystaa waxyaabaha aan kala dirayno oo fiidiyoyaal ama farsamooyin ama waxaan wadaageyn ama PDF waxyaaba ahaadaan gooniya u xalistaa. Sababta xogta dhan waa la keydinaa. Marka ogow xogtaadoo la keydiyo beri ka maalin haddii ay dhacdo kale dowladda hadda dalka haysto kale, ama haddii dad inta is abaabulaan shirkada si u tegi karaan, way dhihi karaan waxaa rabnaa dad inaan xogtooda baarno, ina siiya furaha dadkaas xogta aan ku baari lahayn. Lacag keena la leeyay bis xogtaadaa la gadanaa. Marka lacag keena waa la idin siinaa, lacagay keenayaan hadhowitan ummad kale xala siinaa maxaa jiraday xogtii waxaa la siinaa dadkii kale maxaa jiraday ayadoo lacagaysan lacagaa looga qaadanaa. Marka say ahaataba markasta dadaal muuji, yaana lagu dhicin feejignow. Soomaaliya nahay wadamada adduunka ka jira sharciyaa leeyihiin dowladaha maamula wadamada adduunka. Dowladahaasi inta shacabka ay soo gaarin dhibka, iyaga ayaa marka hore arka ee baara, inaga laakiin awood isma lihin. Marka si kasto ay ahaataba waxaa lagaa rabaa inaad feejigan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad mar walba cadowgaaga u taagan tahay. Waxaan ogaataan waxaan wax sameynaya waa gaalo. Gaalada sababta u sameynaya waxay tahay in muslimiinta ceebtooda banaanka loosoo dhigo. Hadda gabar Soomaali ah, wiil Soomaali ah oo fiidigu qaawan laga helay oo la faafinayo, iyaga way ku farxayaan. Waxay leeyihiin diinta, micnaha diinteenay hadhow bay isku dayaa inay ceebeeyaan. Waxay leeyihin oo kale dadka diintaan haysta oo kale saan waa fiiri. Waxay leeyihin diinaan leenahay, diintooda saanay sheega, iyagana saanay sameynayaan, inaga marka ceeb nagu tahay. Marka waxaa laydinka rabaa mar walba inaad feejignaataan. Veriska aan idin soo sheegay horaanta lifeka oo ahay veriska xogtaada dhacaya oo fiidiyashaada dhacayana ka feejignaada. Veriskaas hadda waxaa laga yaabaa inuu soo laba kacleeyo, mar laba soo laabto. Wuxuu kusoo laaba karaa waxaa lagu leeyahay mobil iPhone hebel hebel aa helaysaa haddaad linkiga ku dhufato foomkan buuxiso. War adiga isfikir, waxaad ka fikirtaa iPhone meel ma iska yaalaa, lacag meel ma iska taala, waa may hadday meel iska taali lahayd qof shaqeyn lahay qof wax qabsan lahay ma jiro. Marka waxa beenta ah oo dadka lagu gaadayo mar walba ka feejignaada saaxiibyaal. Aniga hadda in la hadlayo veriskaas waa la sameeyaa, adiga hadda waa samayn kartaa, adiga lifekan daawanayo veriskaas waa samayn kartaa. Veriskaas marka wax weyn maaha, wuxuu ka kooban yahay luuqado kooban ee programming ah oo la dhisay. Luuqadahaas markii la dhisay kadib waxaa loo dhisayaa qaab wax soo akhrin ah, database iyo server ayaa loo sameynayaa, kadibna iyagoo linki ah ayaa waxaa loo dirayaa dadka kale. Marka linkaas marka ku dhufato soo dhoweyn qurux badan, dadka laga waalaya iPhone qurux badan leeyahay, waa kana bukis yara inta soo boodo kala baxa leeyahay hambalyo, waad guuleysatay, waxaad heshay iPhone qurux badan, waxaad heshay waxaas waxaas, waa been been oo kutrukuteen. Inta aad gasho waxaas lagu tutusaayo veriska mobilkaaga u dhacdhacay, mobilkaaga hadduu galane waa kuu dhamaato, wax kuu qarsan malah. Marka si kasto ay ahaataba haddii veriskaas gacantaada uu soo galay ama mobilkaaga uu soo galay, saaxiibyaalo Janis aad haysataan iska daleed, adoo nin raga ah
ama adoo gabar dhowrsan ah wallaahi waa wax laga xumaado inaad aragto sawiro moobeelkaaga ku jiray oo qaawan oo magaalada wareegaya adoona qofna u dirin. waxaan isku dayi doonaa insha allah isla asbuucan dhexdiisa dad ka mid a asxaabteyda oo sidaas ay ku dhacday xogtooda banaanka wareegeyso waa dad dhowrsan xogtooda ma ogeen xitaa qofna uma dirin waxay arkeen ayagoo magaalada wareegeyso maxaa sabay feeriska ku dhex jiro moobeelkooda feeriska marka muxuu akrinaa xogta ku jirta moobeelkaaga dadka caadi waaya u diraa marka waa maasantiin waan filaya inaad wax badan ka fahanteen lifeka aan usoo galay iyo sababta aan usoo galay marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkeega whatsapp ha isku halleen secured maahan sidoo kalena ha isku halleen linkyada beenta ah ee la wareejinayo waa been waa feeris dadka lagu dhacayo haddii lagu dhaho lacagaad hele waxaasa hele been waaye baabura hele been waaye aamin taas haddaadan aaminayne waad samayn kartaa aniga ujeedka idin kuula soo wadaago waxay tahay maadaama aad tihiin asxaabteyda khaaska ah maadaama aad tihiin dad aan ku saaxiibnay facebook pagekeyga iyo meelo kale oo aan igala socotaanba waxaan jeclaystaa in la wadaago dhibaatada jirto waxaan rabaa sidoo kale ii sheego dadka ITga teknolojiyadda ka hadla ma jiro qof waxaan ka hadlay qof ka hadlay ma jiro maaqaan sababto maysan baarin mana la kala jeclo laakiin aniga way iga ahaa weyse micnaha waan fiirso waayey in xogta dadka saan loo xadaayo inaadna iska aamuso marka waa maasantiin qofka u baahan marka inuu xogtaas iska tiro ama feeriskaas inuu ku jiro wuu ogaan karaa wuxuu ku ogaan karaa haddii linkaas aad ku dhufatay horta shaki ma leh moobeelkaaga ku jira feeriskaas waxaa sameyna marka moobeelkaaga tag file managerka gal qeybta foldaro tiro badana kuusoo baxay folderka sabiye whatsapp foldaro badan arkeysaa folderka ay ku qoran tahay android ku dhufo folderkaas waxa ku jiro dhan laga rabaa inaad deleydo marka waxa ku jiro dhan markaa rabta inaad deleydo asiga dhan ma deleydi karti folderka dhan waana kiskis u deleydaa sababta maxay tahay asaaba kaa diidaa ilaa feeriska ku jiraba feeriska markaa yeelaa inaad hal mar wada tirto laakiin haddaad kala jarto feeriska waa data isku xiran oo collection ah datadaas haddii aad kala jarjarto janis ayaad helaysaa inaad ka badbaado soo dhawaada intaas ayaan jeclaystay inaan la wadaago su-aala ayaa filaya dad badan ay rabaan inay weydiiyaan waa soo dhawaan kartiin wixii su-aalaha way weydi kartaan maxaad ka fahanteen lifeka maanta soo dhawaada waxaan u fadhiya waa su-aaleyna asad axmed asad wadin wuxuu leeyahay ismaaciil saaxib waxa igu jiro keep safeka waxa igu jiro malayga yaaba inay helaan ha way helayaan keep safeka iyo log walba ku jira sawirada kugu xirnaya dhan way helayaan waa haddii feeriskaas oo mobeelkaa ku jiro soo dhawaada wixii su-aalaha waad soo weydiin kartaan maxaad ka fahanteen lifeka maxaad ka fahanteen soo jawaab waxaasaan ka fahmay waxaas waxaasaan ka fahmay dhah waxaad ka fahanteen lifeka comment igula wadaagi su-aasha arabtaan waa soo weydiin kartaan su-aalihiina soo wada weydiiya waa kasoo wada jawaabaya waxaad ka fahanteen burhaan yuusuf cali xule aad iyo aad u mahadsan tahay adaa mudan walaal qaali soo dhawo markasta ani waxaan jeclahay wax dhibka idinku ah inaan idiin soo gudbiyo fadlan fiidiga lifeka markoo dhammaado sheer gareeya dad kalaada ogeyn oo waxaan waxba kala socon sheer garey wuu ka faa'iidayaa minaa ayaad in la sheer gareeyo wax weyn muuma fadhiisa laakiin waxaan jeclahay wax adiga kusoo gaara bal dadka kala gaarsiiya ani sababta halkaa usoo fadhiisto inaa idinka maxaa yihahdaa idin faa'iideeyo iphoneka intee ka raadaa feeriska iphoneka haddaad wadato a ku dhufato iphoneka asa sidoo kale qeybta fileska ay ka dhex raadinaysaa nuur qalbi wuxuu leeyahay nuur ayaanle ciise wuxuu leeyahay ismaaciil aad baad umahadsantahay walaal qaali adigaa mudan nuur qalbi wuxuu leeyahay haye saaxiib aniga kow whatsappka iga fiiri waan kula soo hadlaa waa diyaar walaal qaali waa kuusoo jawaabayaa maha ibnu cali asna sidoo kale wuxuu leeyahay sida loo sameeyaa saaxib linkiga linkiga qaab yaroo fududaas jira oo loo sameeyo linkigaas dadka xogtooyada ah oo dadka lagu dhacayo qaab yaraa jira oo lagu sameeyo ma raba inaa soo gudbiyo sababtoo ah dad badan ayaa si qaldan u adeegsanaya marka aniga linkiga iyo faahfaahintiisa dhan waa ii wada sheegay la wadaag lifekan saxaabta kale mustafe maxamed cali daljir gudoomiye waan ku salaamay waan kaa qaaday walaal qaali fatxi sideen ku fahmaa feeriska inuu mobeelkaaga ku jiro cadeen cad oo lagu fahmi kara ma jirto sababtoo ah dadkii soo sameeyey feeriskan linkiga ee meelaha whatsappka la wareejinayay uma soo sameyn in la fahmi karo sababta waxay ugu talagalaan inay dadka ku xadaan dadkay marka ku xadayaan feeriskaas dadkiina sababto haddii calaamad loo sameeyo waa la fahmaa
لكن علامة لو ما سمين دتك لو سو دويستي سي فيريس كو موبايل كا او غلو حقتنا لو سا ارستو بركو حال لو سو قري هادات كو دفتو هديه دا هلي قف مو كو دفتو وحا لي لو داك اصحابتا دا سي ان كو غودبنا قيبتا لباد وكلا وحا ساسو كلا لي اسماعيل خولاي لينكي سي لو سمي فيريس كا ولا لو فود هاي لينكي فيريس كو لا سمي كرا لكن وحي كو خرمتا هاي او كليا لوقدا غوني اه ان اتقان لوقدا يرو فود واي لوقداس ايا لغا سميا لوقداس ماركا وي فودي waxay u baahan tahay bis inaad taqaano waan la sameey karaa laakiin ma fiicno in masuq dadka qaar waxay inaan koosaar soo gudbi laakiin ma jecel inaan soo gudbi waxa sababta dadka lagu dhacaya in abdi hakeen farax u leeyahay waan ku fahmay laakiin liba sidee loo delete garan karaa saaxib hal fiido kasoo diyaari waa diyaar hal fiido kasoo diyaarnaa sida fairiska loo delete garayo loogana hortago dadka qaar gadaal live koosoo biiray fairiska aan ka hadlayno wuxuu yahay waa fairis whatsapp kale wala wadaagaya asxaabtooda waara xeer soomaa link yar ay ku qoran tahay haddii ku dhufato linkigan hadiyada hele ama anaa hadiyada helaba linkigaas waa fairis intaas oo kaliya ayaa live kuga hadlayna dadka qaar oo gadaal uga soo biiray live kuma kordho ma dib u daawo marka waxaan aan linkigaas mobile-ka u galaya xogtaada oo ku jirta mobile-ka oo dhan ayuu akhrinayaa wuxuu u geynayaa dad caadi ah oo soo diyaariyay wiis ibra wuxuu leeyahay wax badan ayaan ka faa'iiday bro waadna mahadsantahay walaal aniga mudan walaal qali Simran Sheikh Nur Xileeda waad mahadsantahay ustaad Simran waad ma adiga mudan walaal qali Muxtar Cabdi wuxuu leeyahay ma sha Allah gudoomiye aad baan kuu salaamayaa waan ka qaaday walaal qali Sharmaake Shir wuxuu leeyahay saaxib online WhatsApp ka ayaa iga qarsoon xagee ka soo celiya video ka soo sameeyay oo yala soo daa walaal qali Axmed Cabdi Dalab wuxuu leeyahay walaal waad mahadsantahay waxaad ii sheegtaa halka uu ku jiro ii sheeg veriska markaad ku dhufato tusaale waa lagu soo diray waa idin sheegaa si tartiib ah loo socda fairiska waa lagu soo diray fairiska markii whatsapp ka lagu soo diray mobile-ka ay wali ma gelin laakiin markii linkiga aad ku dhufato oo aad dhex tagto ku soo dhaweeyaan markaas fairiska mobile-kaaga ayuu soo galay marka waxa go soo gala markii fairiska wuxuu soo galayaa waxay tahay waa meesha file manager ama file manager ka oo Samsung leeyahay ama mobile-ada kale leeyin my file ama file manager ilaada file manager ka markuu soo dhex galo fairiskaasi isla markii wuxuu akhrinayaa xogta ku jirta mobile-kaaga fairiska markuu waxa soo sameeyay dad Soomaali ah sababta ujeedka fairiska u soo sameeyay waxa ay tahay in dadka xogtooda ku dhacaan waxa la ii sheegay oo aan xog ku hayaa in ka badan 30,000 oo qofood shalay oo kali in xogtooda heleen in ka badan 30,000 oo qofood xogtooda shalay kali in la helay marka waxa soo dhan inaga isku keenay fairiska marka ku dhufato oo lagu soo dhaweeyo wuxuu dhex degi doonaa mobile-kaaga mobile-kaaga wuxuu ka sii dhex degi doonaa meel ay ku qoran tahay file manages ama my files kuma ku galo folderada tirada badan ee WhatsApp iyo Sabiye iyo folderadaas folder ay ku qoran tahay ayaa jiro Android folderkaas ayuu dhex gali doonaa marka fairiska folderkaas marka uu dhex galo marka fairiska automatically wuxuu akhri doonaa sawirada iyo fiidiyowasha ku jira mobile-kaaga wuxuuna u geeyaa doonaa dadka soo sameeyay fairiskan ujeedka marka fairisku wuxuu yahay in dadka lagu dhaco xogteeda loo qaato intaas ayaa loo sameeyay ee marka halkaas ka soo dhex dhaleeyi kartaa Android ka tag soo dhaleed Axmed Cabdi Dalab wuxuu leeyahay walaal waad mahadsantahay waxaad ii sheegtay hadda akhri fariintaas maxaa Xaji Qubaay wuxuu leeyahay war WhatsApp ka wax badan nooguma jiraan be ee maxaan laga xadaaba waxa laga xadayaa walaal fariimaha ku jira mobile-kaaga WhatsApp ma laga xadayo waxa laga xadayaa waa mobile-kaaga wax ku jiro Balton Wayne wuxuu leeyahay keep going wa maasan turaal qali Fadhi Jimcaale xaleeda abuu aniga marba inaan sameysto laakiin waxa rabaa inaan iska ilaaliyo waa iska ilaali kartaa waxyaabaha la iskaga ilaali fairiskaas waxa kamida hadii lagu soo diro linki WhatsApp oo aadan aqoon falaha ku dhufan linkiyada fairiskaas waxa ku qor haddaad waxa sameeyso waxa helisaa iPhone haddaad waxa sameeyso waxa helisaa mobile haddaad waxa sameeyso waxa helisaa gaari waxyaabahaas beenta ku qor heer okay wuxuu leeyahay saaxib su'aal baan qabaa aan Xuseynin barnaamijka ma ku weydiin karaa haa walaal qali waad weydiin kartaa maxamed cabdi nuur wuxuu leeyahay xaggee ayuu galayaa fairiska fairiska walaal wuxuu dhex galayaa file manager-kaaga folderada ah folder kamid ayuu dhex fariisanayaa qaybta android-ka ayuu gali doonaa marka folderkaas iska dileeyay marka folderkaas iska dhama dileeyay kartid waana qayb u dileeyda cabdi qani maxamed cabdi nuur wuxuu leeyahay walaal qali xaggee ayuu galayaa fairiska walaal waan sheegay cabdi qani shangaa wuxuu leeyahay ma su'aal WhatsApp ka cusub maxaa ka leedahay WhatsApp ka cusub walaal waa sax waan ka soo hadlay WhatsApp ka cusub hadda shirkadda ay isbeddel ku sameysay yaa la isku haleen
فرين واتساب اديب خصوصي عصو حالين السنة كان عصو بيحي كبلا واتساب ونان سكور معه وي لسو عنا حقتا انا وعلى لسو عدا حتى عليا ما السيا ايدا يددكو وين كاين قعانت اللو قليو وحقتا دا لغاركو مك هدي اعمل مغاش حتى ان واتساب كا سكور دا لغاني بيحي والا بدل وابين انا لسو عدا هدي صح لغاني انا ينسو قد بناي اسد احمد اسد ودين وحولية برواد ما وان كفهمين اني اهان اني جيلان داد امد مسلمين تاه كودا حليه هاي ضد مسلمين تاه كودا دغال مسكحيات بلس سيده لو ما غوليسنايو الله انت جيلان دالين يارو وحا نو برتي اديات ولا القالي وا صح ضد حاجر توغه او سو تشتي ضد كمسلمين تا اني عيبيان مركا ولالو اي ولالاي مركز حقتاده كو ددال ادو دورسن ايا وحا اركي دونتا سوراد مغالده وريغايو ادان اسكو كيرن maxay xajo luhey war warts app wax badan noogu ma jiraan ee maxaa xugba ah ee Cabdi Rahmaan Cali linkiga maxaa ku qoran saaxib linkiga waxa ku qoran een hadii aad linkiga ku dhufato waxay leysa abaalmarin hadaan linkiga ku dhufato waxay leysa iPhone marka linkiga hadaad ku dhufato aad click ku siiso soo dhawayna arkay soo dhawayntaas marka taabato waxa ku qoran fadlan asxaabtaada kale u sii share garee ani marka sii share garee markii uu leeyahay virus wuxuu dhex galay mobile-kaaga xogti mobile-kaaga ku jirto dhan ragas way u dhacdaa waa akhsanayaan عمر حاج وحليه صاحب اسماعيل ومهد سند وحب اي عديس الله كشرفه ابوه ولا القال وما سنته علي باي وحليه وان قادنا ثلاثه استاذ وما سنته سلمان مع الحليه السلام عليكم صاحب لينكي ابال مرين اه ايا لا اي وريريه صاحب محاوي لينكي ابال مرين تو امتك اني اغا هلايو وا فيرسك لينكي ابال مرين تا waa linkiga in ilay wa feeriska shale kaliya 30,000 oo qof oo Soomaali oo wiilal iyo gabdh isku jira ayaa xogtooda leh dad aad waa hele balka warma 30,000 oo qof oo sawirad mobile-ada ku jira fiidiyowashood waxaas dhan la weeyay marka Salmaan Maalin hadda waxa isoo qortay salaam aleekum saaxib linkiga abaalmarinta ayaa lagu wariyay maxaa linkigaas waa linkiga ka hadlay waa linkii dadka lagu dhacay Soomaaliya iska ilaali عبدروش مع الحليه السلام عليكم ولا وعليكم السلام ابو فهد وحليه سحب انت انا لا ايغو والي مالمهان سي كستبا ان سميهنا وان حلين واي ولا القالي لينك يا سداد ارغتي وا فيريس فيريس كاس وحا لو تلغله ان لا لاصود موبايل كاغ دقاقيس اي سوورده كو جيرو دان كافي جيناو اي سوقرو ولا القالي ان مختار عبد الحليه ولا وان اركي وليبا وان كو وان كدونتي لكن booqday maxaa sameyn kara mar hadaad ku dhufatay oo aad booqatay veriska mobile-ka ku dhex jira fadlan hadda ka gaar tag fileska ama my file manager-kaaga waxaad ka tagtaa folder-ka android folder-kaas oo dhanaad xaramayna deleedo een folder-kaas marka aad deleedeyso fadlan asaygdan ma deleedi kartid oo ka diidaa sababtoo veriska ku jiro veriska mar la rabo in waxna la wada bixiyo marka waxa sameysaa dhaxgal folder badan ku koobayaan folder-ada tirada badan ku koobayaan qayb qayb u jira alaa ma santa en hero ekey xulee ma sanid wa alaabada walaal qaali abdulluuf xulee walaal qoraalkan may xada qoraalka may xadayaan may waxay xadayaan sawirada fiidiyowasha dad Soomaali wa dhalinyaro Soomaali ah wili waxay ku nool yihiin degmada liiraahdo degmada Yaqshid hada idin sheegay dadka sameeyay linkaas degmada Yaqshid ku nool yihiin server waxay kireysteen oo xogtaas ay ku keydinayaan oo laga leeyahay dalka Mareykanka en ahmed abdi wa sidaan xogta ku haayo aan ku baaray احمد عبد الجامع حلي ما سن صاحب ولاو انا فورين ولي اوكي هذا ولي فورين كتكتو راو عبد الروش حلي فولدر كنو سو دير كومنتيغا فولدر كو خالي يرادا اندرويد الى ماغا اندرويد قتا فولدر دا تيرادا بدن اي موبايل كاي ولي تك اندرويد قور ماك فولدر كا سو دن وخا لغارا وخا كوجيرو دن ان ادليد مود ادليد كتي ماك هالمر سابت فيرس كي كوجيرو ماك فولدر كا دخغل قيب قيب دليد فتحي جمع له حلي ما سن ولا القالي اديغا مول عبد الرساق محمد حلي تيليجرام كورن telegram ku wili ma arkin virus kaas like whatsapp ka u badnaay awale aadan xulay asalaamu calaykum walaal folder ka sidee loo deleeyay halkeen ku cili folder ka marka aad deleeyayso asiga dhan ma deleeyay kartid sababta virus ka ku jira marka yeelay barku waxa sameysa folder ka gudiisa gal qayb qayb u deleeyay folderadaas wax ku jira qayb qayb u deleeyay anti kaafi bishir xulay walaal hadda si wa hortagi kara walaal hadda hadaad ku dhufatay linkiga waxaad uga hortagi kartaa linkigaas virus ku wuxuu dhex galay mobile-kaaga wuxuu ka sii dhex galay folder laga Android folder ka stack qayb qayb u deleed oo ka dhamaanaya insha Allah mar walba dadaal nur qalbi xulee saaxib waxaan isticmaalaa app malware aad adiga soo baahaysay ee meega difaacaya may malware app ka aan soo aniga soo baahiyay ma difaacayo app kaas asiga wuxuu difaacaya waa nooc ka mid ah feerisada
فيروسيدس marka nooc kamida waaye waxaan loo yaqaanaa malware ayaa loo yaqaanaa nooc kamida fayrasyada marka asi kaliya malware wuxuu difaacayaa fayrask malware ilaahdo hero eko xilli su-aasheedu waxa ay tahay markaan isticmaalayo mobilka muddo 15 mid ah waxaa gacmaha ka dareemayaa siiba suulasha olol ama ka hur maxaa keeni kara walaal mobilka haddaad dab ku isticmaalayso koronto aad ku isticmaalayso mar mobilka korontadu soo gudbinaya marka korontadu soo gudbinaya ayaa sababay mar walba mobilkaaga ku isticmaalin koronto suheybe bin cabdicasiis waxay leedahay ilaahu adaa iga celshay mama furin wallaahi whatsappka iyo telegramka ayaa laygu soo diray haddaan anoo weli furinba aan daleed gareeyey maasha allah walaal qaadi alxamdulilah dheh ilaahay ku mahdi suheyba haddaadan furin xogtaadu way ku badbaaday fidio lifeka sheer garaya marka lifeka sheer garaya hadda adiga waa badbaado soo maa lifeka sheer garaya hibe maxamed waxay leedahay waan argay walaal hadda maxaan sameeyaa maxaan samayn karaa si aan iskaga hortago walaalo aan ogahay in dadka xogtooda hayaan ka mid ahay mahadsanid hibe maxamed haddaad linkaas ku dhufato oo ogta in xogtaada la qaatay weli jaarasaas haysataa horta xogtaadu way jirtay ilaahay duceyso ilaahay bare inaysan xogtaada si qaldan loo adeegsan laakiin waxaad ka dambe waxaa isku dayaa fayraskaas inaad mobilkaaga ka saarto waxaan uga saari kartaa folderada mid ka mid a tag qaybta folderadaada tag folderka ay ku qorantaa magaca android folderkaas iska daleed waa talo folderka dhan ma daleedi karta marka folderka qayb qayb u daleed janis waa qayb qayb u daleed asiga dhan maba daleedi kartid sababto fayraskii ku dhex jiro meel fayrisk ku dhex jirma wada daleedi kartaa may kariima maxamed waxay leedahay walaal runta runta miya cabdikaafi axmed jaamac wuxuu leeyahy saaxib qof aqbalay linkiga hadda wax ka shubato waad qaadi weli ma fahmin hadalkaas kariim maxamed wuxuu leeyahy adduunyaa badanaa maxaa hal ah kariime maxamed walaal waxaa halka ay ku jiraa waxay tahay hadda xogtaada waa la helay halka wuxuu ku jiraa hadda goorgooraad tahay waqtigaas haysataa jaanis haysataa whatsappkaaga waxaad samaysaa mobilekaaga tag file managerka ama myfileska tag iska daleed folderka android ay qoranta folderka android marka ma daleedi karto o asiga dhan lakin waxaa samaysaa folderka tag qayb qayb u daleed asiga dhan ma daleedi kartid sababto hadaa asiga dhan isku dayd inaad daleedo fayriska dhanaa baxaa ayaga waxay ugu talagaleen inaan la wada daleedin ba asiga dhan asad maxamed wuxuu leeyay asad axmed asad wadin wuxuu leeyay waxaan u guuray abka cusub oo signal la yidhaahdo kanoo ustaadi abkaas akhbaar ma ka haysaa abka signal culays ayaa ku jira isbedelay ku wadaan kambaniga maadaama uu yahay kambani hadda soo shacbaxayo xogtiisa way la soo wadaagaya insha allah maxamed cabdi cabdiraxmaan wuxuu leeyay linkigii sida loo ogaadaa walaal linki waxaa ku ogaan kartaan horta hal mid iga jawaaba intiina life ku jirto dhammaantiin waxaa rabaa inaad soo qortaan soo maadan arkin link ay ku qoran tahay haddaad ku dhufata linkigan waxaad helaysaa hadiyad anna waa ku guulaysta hadiyad soo ma arkin ama haddaad ku dhufata linkigan lacag intaasaa helaysaan wal ii soo jawaaba soo ma arkin linkigaas waa kaasaa linkiga idin leeyahay waa linki fairis ah waxaa soo diyaariyey dad soomaali ah waxay ugu talagaleen dadka soomaalida xogtooda lagu dayaco oo lagu dhaco waxay ugu talagaleen in la ceebeeyo diinteena suuban waxay ugu talagaleen in xogteena ay ka gataan dad ajaaniba waa kaasa mukhtaar cabdi wuxuu leeyahay maasha allah aad baad u mahadsanta walaal adigaa mudan walaal qaali maxamed aadan sabiye wuxuu leyay asalaamu calaykum waad ii sheegtay ustaad wacalaykum salaam waa kaa qaada walaal qaali maxamed cabdi raxmaan wuxuu leeyahay linkii qaab noocee ayaa loo arkaa linkii wuu cadyahay hadda iisoo jawaaba soomaadan arkin asxaabay intiina hadda lifeka whatsappka soomaadan ku arkin linki lagu soo diraayo lagu leeyahay haddaad waxaas linkaa aad ku dhufato lacagaa helay ama iphonea helay ama hadiyadaa helay linkaasoo lama arkin war haad dhaha qofkii arko haad dheh haa haasoo dhaha arda dadkii arko haasoo dhaha linkiga waa kaas waa linkigaas waa linki idin sheegaya waa idin dhahaya waa linki fairis ah ee ka feejignaada dad soomaaliya soo sameeyey ujeedka usoo sameeyeenna waxay tahay inay dadka xogtooda ku dhacaan shalay oo keliya 30,000 oo qof oo soomaaliya ayay xogtooda heleen bal ka waran oo gabdhihii wiilal isku jira marka hadda hadduu linkigaas aad ku dhufatay aad og tahayba mobilekaaga tag fileska tag androidka iska daleed jaanisaad haysataa xogtaada weli jaanisaas haysataa saciide barre wuxuu leeyahay asalaamu calaykum walaal linkiga maciis magaciis walaal linkiga magac gooniya ma lahan waa la isku silaa magaca waa la isku silaa linki magac gooniya uu leeyahay ma lahan sahra daahir xoosh waxay leedahay abow sidee loo daleed gareeyaa waxaad samayn kartaa walaal qaali way fuud tahay mobilekaaga file managerka tag file managerka markaad tagto qeyb waxaa jirto folder ah folderkaas waxaad ka doorataa folder ay ku qoran tahay android android marka folderkaasaa la rabaa inaad daleedo asiga dhan ma daleedi kartid qeyb qeyb u daleed
محمد عبد الحليم فارس كأنه كجرو موبيل كيا محل وقرنا يا مهتسن محمود عدي ولا القالي مجرت علامة صح لو قرن كرو فارس كان صارت وحياتها ضد كسودي يا ودد صومالي وحي وطل قلين إنا الفهمين إنا الفهمين أي وطل قلين عبد النور محمد باريس وحليه ولا الفايلس كقار ودليل لا هاي ها عبد النور هذو كان وحليه ولا الفيلش قار ودليل لا هاي فيلش قار ودليل لا هاي وفيلش فارس كجران وأوجد عبد النور وحشية هذي ويلكس كومنتيز أخرية عبد النور محمد بريس القرن ولا الفيلش قار واندليد الله وكاس وكاس فارس كأني الشيء وكاس ورسمالي محمد وأوجد فارس كأني الشيء وكاسا ماش وقلو إن اللي قد ليدو عادكتها ولا القاضي عبد النور محمد بريس وحن كولا تلينا يا فيلش أدليدي لا هذا كوا كهري كوا كهسي مركز الدليد مركز فيلك أدليدي ويش وصل له الدليد ودليد ما يا إن شاء الله محمد مختار وحليها محالة قشكين ما فاهمين حسن ولو حليه محاسم يا ولا القاضي وحاسم يا ورنا وصل شيء سحب أدب كل سلام يا ونك قاضي وانتهى أنا بهاي لكن مفرن هذا ما استولى القاضي الديروس نور حاس كفرن إن شاء الله هاوان أركي لما أنتين ما أركتين فيريس كسوه بقى لكن كيف يجينا هذا عبد الحكيم حسين اسمه نحوليه سؤال أركتين وأسوي ذكرتان صاحبي السود وهذا سؤال والبؤة ثقب تفيريس كاس وأسوي ذكرتها عبد الحكيم حسين اسمه نحوليه هاي هاوان أركي صاحب مانا وانا كف وانا كده فتى هذا كده فتى فيريس كاس وكجرا ما بالك حد كده تونو جالس هاي ستة كده تونو een dhamaantii ha ha waa ka saadad kale way wada arkeen ha ha waan arkay ha waan arkay aniga may wali ma arkin waa arki doonta een ha linki blue ah iyo qoraal xageysiin ah waa kaas asad ahmed asad linkaas ad aragto walaal qali waa linkiga feeriska waa linki dadka soomaali ee soo diyaariyeen wiilal soomaali ee soo diyaari ujeedka dhana waxay tahay linkigaas in xuq lagu dhaco marka feejignaada قف اي تي اه اما احيانا اي تي كهلا او كسوها الله ولا ولي ما جرت قف كسوها الله ولي ما اركامي لما تدوك امسين انا قدرين اي اقاضي وحا وقت كي سواي ضدك الصوماليات ان حكتو دلنا فلن سيدا حد اضاوان وسودان اوغين فلن قار سيفي ديبان سيدا حد اواني سمانتا وعب جانس كا اوهش دادان اوغين فلن شير جري مرك شير جري قلالك كو شير جري قروبيادو كو شير جري جانس اي تحي ضدك اوانيو او انا وحن كولو سوداي انا ادي كتكتوناتو sida silmidana sida aniga aan aaminsanahay oo aan u aaminsanahay in aad iga tagtoonaato aan kula soo gudbiyo aan u la wadaag saxaabtaada si aygan oo iskaga ilaaliyaan wal su'aashan iga soo jawaab gmail kama jabsan kara adigoo raali ah may walaal qali linkiga ha laakiin link gmail caadi loo jabsanay may saarashan sidoo xilada abow aanin darad ayaan arkay marka hadaan hadda marka gari kara please makaa gari kara ha ha wa ka gari kartaa ha ابتسام حلي ولا ها وان دليت جري ولا لو ما شاء الله حنبلي قولي سول القالي ان احمد عبد الله حلي ولا لو وحان دي ولا القالي يسو قوي عن اسك ساري ولا القالي واقرت حسن ولي حلي مد كلا وا ايو جرا بس موبيل كا اكونكا ولا المهم ان هدي انت لينكي لو سو دير ادم فورن محمد ريمس لكن حاضر انت لينكي لو سو دير اد فورتي ور لايف تشير جري وردتك أصحابتها هذا أدر سوق فايزتان سهروا حليه أبو ريستور ما لو ديري كرا ها أدري كرتا ريستور هذا ريستور أدرته فيريس كسوكا بحياة محمد هانا حليه فايل كلا ل دليدا حقين لج دليدا يا ولا لو حكيت دليدا سا فول درادة موبايل كاي مش كجران أي كد دليدا سا سحب سيد الله أبو را فيريس واي فوت هاي فيريس كا لو قضى لسكت درج أي لقى أبو را لو خلاص أول قري قاب فيريس هالو دياري وحان الله سميا قاب لينك لينك اسمه كلا سمينا ولا وفول داي لقضة فوق أي على قد ياريا محمد عبد الرحمن حي لا لا إله ساحب لا إله محمد رسول الله ساحب هذا حقت هذا ما تقتي ساحب ها هذا لينك اسمه كله فتح حقت هذا بحذي دعي سمرك إلهي بري يونس إلهي على سقل دم الله يكسم أحمد محمد وحين شجع شل كلي صدم كون أقف حقت هذا هلا شل كلي ويا صدم كون احمد محمد حلي ساحب فارس كحقيه لو وصل دريا قاب سياسه لو وصل دريا ولا محمد سبيو حلي والله وان دليدي لا هي ما دليدي لا هي واكن فيديا محمد ادم شاعيه محمد ادم شاعيه ومقلي ساويلك سو حلي وان دليدي لا هو لي فولدركي فارس كي كجرو
maxaa aan shaaciyay waxaan kuula talinayaa walaal qaali xogtaada way baxda dhimma lahan laakiin hadda waxay tahay ka gaar folderka tag folderka adelaide la alhamaani kuwa kala daldaleed folderka gudihiisa folderaa ku dhex jiro kuwa soo daldaleed markaas sii wuu daleed maya foldera isku xiran waay marka isku xiriyay ma kala daldaleedi karta marka waa la kala jebiyaa meelaa laga jebiyaa jirto meelaa kala jebi maxaa aadan sabiyaad wuxuu le waa daleedi laa qof kore horena hadda commentigiis waxaan arkaya wuxuu dhahay feris kulaal qaali waa iska saari laa waa daleedi laa